waxaa maanta dagaal qasaare dhimasho iyo dhaawac geystay uu ka dhacay meel u dhow deegaanka Yaqbari Weyne. Dagaalkaasi kadib ciidanka booliska gaarka ah ee Koonfur Galbeed ayaa gudaha u galay deegaanka Yaqbari Weyne. Ciidankaasi waxaa horkacayay wasiirka xogeenka amniga gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Yuusuf Maxamed, gudoomiyaha degmada Cabdul Qaadir Maxamed Cabdullaahi, gudoomiye ku xogeenka arrimaha siyaasadda ee degmada Xuseen Maxamed Ciil Jooge, taliyaha booliska iyo nabad sugidda degmada Walaweyn, iyo taliyayaal ka socday ciidanka booliska gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgalkan ayaa waxaa ka warbixiyay wasiir ku xogeenka amniga gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, gudoomiyaha degmada iyo ku xogeenkiisa arrimaha siyaasadda. Gudoomiyaha degmada ayaa ugu horeyn ka warbixiyay dagaalka saaka dhacay. Waxa uuna sheegay in ciidanka Koonfur Galbeed oo roonda ahaa weerar lagu soo qaaday ayna iska difaaceen kooxihii weerarka ku soo qaaday. Shacabka reer Koonfur Galbeed guud ahaan, gaar ahaan shacabka Walaweyn, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdi salaam. Waxaan rabaa shacabka iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo guud ahaan dowladda federaalkaba inaan ogeysiino, sida caadada ahayd, ciidamadii booliska gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed ee fadhiyadoodii kala duwanaa ku sugnaa ay sameyn jiray sida normalka ah ciidamada inay sameeyaan patrolium ama gaafmeer ama rondo, ayagoo ku jira ciidanka booliska gaarka dowladda Koonfur Galbeed oo fadhiyadooda jooga, ayaa waxay soo weerareen ama attack ay ku soo sameeyeen maleeshiyaadka dhigtay isbaarada ee aan in muddo ah wadnay in xalkooda la gaaro. Iyaga ayaa soo weeraray. Run ahaantii geesiyaasha dowladda Koonfur Galbeed ee booliska gaarka waxay sameeyeen iska caabin keliya iyagoo lid ku ahaa cadowgii soo hujuumay ee lasoo dagaalamay. Biidnillaa, Ilaahay wuu ku guuleeyey, garabna way heleen oo ay ciidankii way jabeen cadowgii ahaa maleeshiyaadkii. Si nabad ah ayay dagaalkii ku dhammaaday oo aysan khasaare jirin. Shacabka ku dhaqan Gurdaan ilaa Cagal Hore ee aan gudoomiyaha u ah, waxaan leeyahay marnana ma ogolin in la idin dhibaateeyo. Shaar walba uu qofka sitaba inuu idin dhibaateeyo ma ogolin, hadduu yahay mid dowladeed, hadduu yahay mid maleeshiyaad ama mid argagixiso, saddexdaba raali kama nihi. Waxaan har iyo habeen u taaganna difaaciina naf iyo maal meel walba uu joogo. Waxaan leenahay shacabka inay isdejiyaan, ka war qabaan, waxa u qidmeynaya inay yihiin shacab dowladoodii diyaar u ah inay naf iyo maalba u huraan. Waxaan mar walba ku celcelinayaa inaanan shacab marnaba la dhibaateyn karin, raallina aanan ka naqanaynin, oo aan ku wargelinay saraakiisha iyo ciidankaba ay ogyihiin sida ay maanta arkeenba reer Yaqbari Weyne. Ciidanku si nabad ayay ku tageen, si nabadna waa uga soo laabteen. Shacabkana waxaan leenahay waa mahadsantiin sida aan dowladdiina ugu hamuun qabteen farxadda iyo reereynta ku soo dhaweyseen, waa idinkaga mahadcelinaynaa. Mar walbana qaluubteena idinla joogtay, qolfoofteenana waa idin imaan doontaa, waa idinla joogaynaa, idinkama dheerin, waa idinka warqabi doonaa biidnillaah. Waxaan leenahay marka maleeshiyaadkow, mar walba waad hungoobaysaan, wax dan oo idinkugu jira malah. Dowladdiina way gacan weyn tahay, mar walba gacanaa idin fidsan. Dowladdiina u imaada wixii aad u baahantihiin iyadaa idin siin karto. Marnaba idinma siin karo inaad duur joogtaan, marnaba idinma siin karo inaad maalin kasta dowladdiina soo weerartaan guul iyo garab idinma naqanayso. Waxaa idin leenahay dowladdiina soo dhiyo waa idin baahan tahay, marnaba idinkama maaranto. Shacabkeediyaa tihiin, wiilasheediyaa tihiin. Dhanka kale, gudoomiye ku xigeenka arrimaha siyaasadda Xuseen Maxamed Ciil Jooge ayaa waxa uu sheegay in saakay ay si fiican u soo dhaweeyeen dadka deegaanka Yaqbari Weyne, waxauna tilmaamay in deegaanka Yaqbari Weyne uu hoostago dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya amarkooda uu keliyana uu ka shaqeyn doono. Saakay waxaan soo gaarnay deegaanka Yaqbari Weyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan rabaa halkan in war badan inaan galama rabo. Wasiirka Maxamed Yaro, wasiirka kuxigeenka amniga Maxamed Yaro iyo gudoomiyihii ayaa warkii inta badan soo koobay. Waxaan rabaa marka shacabka Yaqbari Weyne inaan hal fariin halkan aan ugu diro. Shacabka waxaan u sheegayaa, horta nin gurigiisa hor fadhiyo haddii la yiraahdo, nin aqalkiisa hor fadhiyo haddii la yiraahdo, gurigaada ma geli kartid. Horta waa shay qofka kaliya iska dhaadhicinayo waayo. Dalkan waxa waaye federaal uu galay, khaasatan waxaa ka jira dowlad goboleedyo badan. Anaga waxaan qayb ka nahnay dowladda goboleedyada oo Koonfur Galbeed. Halkan waxaa la yiraahdaa Koonfur Galbeed, deegaanka Yaqbari Weyne wuxuu hoostagaa dowladda Koonfur Galbeed. Waxaa madaxweyne u ah Cabdixasiis Maxamed Lafta Gareen. Awaamiirtiisa waxaan ahaynin oo ka shaqeynaya habiraatii ma jiro. Qofka siyaasiga ah oo joogo xamara oo mukaafiga ku jiro, waxaan leenahay walaalow halkaada joog, deegaankan ha dhibaateenin. Kadaa dhibaatada
anaga waxaan leenahay farinta kuwaad waxaan u dirinaa dadka siyaasiyiinta oo meeshaas joogo si kasta aad macnaha aad dadka isku dirdirtaan dhibaato mooye wax kale aad u keenaysaan habiraatii ma jiro meeshan waxaa madaxweyne ka madaxweyne cabdicasiis asigaan awaamirtiisii la qaadanaa waxaan rabnaa marka dadka reer yaqbir weyn waxaan rabnaa inaysan dadkaasi aysan warka dhegaysanin deegaankii aan ku sugannahay wax dhibaato ah maanta haddii ay ka dareemeen annagaa qaldan dadkaas waxaaba dadka shacabkeena waaye maanta si la yaqaanay noo soo dhaweeyeen waan kaga mahad celinaynaa waxaan rabnaa sidoo kale awaamirta dowladda khaasatan maamulka degmada waxaaba yaqbir weyn waxay hosimaadaa degmada weliben hosimaadaa awaamirteedana si la yaqaan waa inay u qaataan dadka reer yaqbir weyn waxaan rabnaa marka wararka beebeenta ah oo meelaha laga sheegayo aargada yaqbir weyna la duminaa iyo suuqa yaqbir weyn la duminaa waxaas waa iska sheeko madaxweyne cabdicasiis maanta yaqbir weynu waxa waaye inta badan waa iska jingado wuxuu diyaar u yahay inuu ka dhigo sero siyaasi hadda xamar iska joogana waxba uma qaban karo yaqbir weyn wuxuu u baahan tahay mashaariic kastoo dowlad goboleedyada koonfur goboleed ka jiro deegaanada ay macnaha ay sida xaqa ay u helaan sidaas si lamid a dowladda koonfur goboleed cabdicasiis maxamed dirasu gara inuu gaarsiiyo adeegyadaas malahan hadda deegaanka yaqbir weyn malahan msaajiyo malahan isbitaalo malahan maxaa ladhahay goobaha waxbarashada intaba malaha wikilitan waxaan rabnaa adeegyadaas in la gaarsiiyo waxaa lagu gaarsiin karaa marka wada shaqeyn waxaan rabnaa marka odayaasha aniga sida aan wanaagga aan u aqaano oo ku sugan deegaanka yaqbir weyn inay ka shaqeeyaan nabadii ay ka shaqeyn jireen anaganka dowlad ahaan waxaan joognaa deegaanka yaqbir weyn waxaan diyaar u nahay inaan la shaqeyno waxaan rabnaa marka inaysan dadka kala ku haleedhasan ee beenta u sheegaya warkaas dambe waxaas way isku soo dhamaadeen inaysan macnaha wararkaas aysan dhegaysanin waxaan rabaa marka shacabka reer yaqbir weyn deegaankiina waa idin nabad annaga wax inaan idinku soo kordhino oo macnaha maxaa leh horumar mooye wax macnaha wax u dhimaaya deegaankaasi lagama yaabo waxaan rabnaa dowladdiina gacmo furan sidii maanta aad kusoo dhaweyseen inaa gacmo furan aad kusoo dhaweysaan ciyaalka yaryaro walaalahii ah markii laga soo magacaabay 49 waxaa waaye farina u diray waana isla hadleen waxay garan waayeen dowladnimada inay qayb ka soo noqdaan marka iyagana waxaan leeyahay qori oo qof keligiisa oo laami iskala soo istaago waxaas way dhamaadeen wax shaqeynayna maan inay dowladnimada weli waxa waaye waxaan leenahay walaalayaalow soo noqdo isbaar waa isku dhamaatay wax isbaar sii shaqeynayna ma jiro dowladda koonfur galbeedna meeshan waxay ka mamnuucday macaawisley wax la yiraahdo taas horta inay maqlaanaa la rabaa wax macaawisley la yiraahdo halkan kama shaqeynayo waxa la yiraahdo daraawiish maahin wax kaloo ka shaqeynayo habeelaatan ma jiro waa inay daraawiish ka shaqeysaa waa inay ciidan militari ka shaqeeya waa inay booliis ka shaqeeya wax intaasi aan ahayn oo ka shaqeynayo ma jiro marka waxaan rabaa inay ka waantowaan shacabkan waxaan rabnaa siday maanta noo soo dhaweeyeen nabadda ay nagu soo dhaweeyeen annagana aan dowladnimada aan u diraysiinay sidaasi si lamid a annagana inaan ula shaqeyn iyagana ila shaqeyna wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu sidoo kale wasiir ku-xigeenka amniga gudaha koonfur galbeed soomaaliya maxamed yuusuf maxamed ayaa waxa uu sheegay in wax isbaaro ah aan la dhigan karin deegaanada koonfur galbeed soomaaliya dadka deegaanka yaqbar weyne ayaa waxaa ugu baaqay inay iska fogeeyaan isbaarolayda si deegaanka uu u noqdo mid nabad ah oo aamin ah maanta waxaa u joognaa deegaanka yaqbar weyne eeriyadiisa ciidamada biliiska gaarka ah koonfur galbeed oo saaki xilli hore ku jira rondooyinkooda iska caadiga ahaa ayaa nimankii dadka ku dhibay deegaankan yaqbar weyne eeriyadiisa isbaarada u taalla isbaaraystayaasha ahaa ayaa ciidankii isku dhacay markaa ciidankii soo weerareen xabad ku bilaabeen falilaahi alxamdu ciidankuna waajibkoodii bay guteen waxaa rinaynaa geesiyaasha reer koonfur galbeed ciidan buliiska gaarka aad iyo aad u mahadsan tihiin waajibkii idin saarnaa ee shacabkiina inaad ilaalisaan naftooda iyo maalkooda iyo sharafkooda ayaad suubiseen ood fuliseen aadna waa idinku mahad celinaynaa sidoo kale deegaanka yaqbar weyn iyo hareerihiisa waxaan ku soo marnay roondo luga alxamdulilahi rabbi alcaalamiin si ammaanah oo qurux badan oo aada u wanaagsan ee dadka shacabka iyo bulshada iyo dadka deegaanka ku dhaqana noo soo dhaweeyeen
شقروح بدلنا والله رغم أيقرا آدي هذا الحكم هذا علنا يا مركز عيد مدى الجيش يا بلوش كجارك هي كون فرق البيت وحال لنا هاي جودهان ديجانا ده كون فرق البيت سان هرو وش يجنبه لجماعة قلا إشباره إشباره إنك كوف فكرة يوم لما ده كنا فرلاته كيا ده المرة يوم وحن كاجن نستحيل إن مركز إشباره ولا جد ديجانا ده كون فرق البيت وراي بعرف شو يجني خواريج على الشباب يشباريست وأشوف كان مت مش كسر ولا ده قال ما إنه وحالنا يقولش على قلدي دور كجلي دور كسر لابطة دول دي نوعي مادة شو ديبا واللي شو دوينا وحان إذا كد جينا لكن فلك ساق أتى مسانا قلا يا فلك أت بليه لا صار دافدت كويسين إن أتكون تودن حتى وحان بيكسن دونا ونكهر دونين كو حاجة لأن تم توين قطان باورت أو قلم على هلوقة oo darawalinta dhibaateeya kama hari doon nin kasta oo lagu arko qof shacab oo musaafir oo wadaas maray inuu dhibaateeyo inta u dhaxeysa xamar ilaa iyo meesha la yiraahdo gedo inta u dhaxeysa inta anaga aan xukuno ee koonfur galbeed ka talasho kama aqbali doono qof isbaarista ama qof musaafir oo wadaas maray oo Soomaaliyeed in lagu dhibaateeyo kama aqbali doono hadii la yiraahdo waan u dhaaranay كتاب بانو مرني كتاب كانو مرني إلهي ذنكي واكا قد بين دوننا إن شاء الله قف كستو إسباروكو فكرة يو وحان لين هاي كوان توبة وقت باد هاي ستان فرصد باد هاي ستان فرصد باد هوري اللي دينسي هدا نمت كالا هاي ستان نيكا كفا إيه سوا فرداس فرصد داس شرعي قال لهور كينو دوانا وليوم بدوك كوبان شرعي قال لهور كينو دوانا قعانت الدولة دولة وادارت هاي ملك السنة وقاري دونتا ملك هاري دون سباريستو هاي سديهن وعلى قاهري والله لا لا هاري دون وان دارت اكو فكر مالك استود غشوا وكا غدبا ايماننا غور كستود غشلو وان سو غلنا جيت كستود كدو متنا وكا سو سبخن دون يا لو فكر ان مركا انت اسبار لك تو دا شعب لا دباتاي او مسافر لا دباتاي ان لا دوون كرا يا لو فكر انت سو انا دغنين ديانكا ولا وين يا ارياديسا وهدا ان جوجننا ها بدلا كم ممنوع اسبار لو كو اي كتا askarta deegaanka la keenay oo shaqada ku jirta operation ku jirta howlgalka ku jira ayagana waxaan uga digayna inay qoryahooda xakameeyaan shacabka ay soo dhibaateynin cid aan caado ahayn oo xabad ku soo ridayna oo xabad ku ridi karin cid caado oo xabad ku soo rida waa caado laakiin cid aan caado ahayn oo xabad ku ridayna xabad ku ma ridi karaan shuruucda u taala iyo shuruucda u degsan ha raacaan insha Allah intaas markan ka soo tago waxaan rabaa reeyaq bar weyn runtii dad shacaba oo wanaagsan oo aad u fiican oo qurux badan oo asaakar soo aragnay oo si wanaagsan loo soo dhaweeyay degan waxaan leenahay walaalayaalow deegaankaas quruxda badan ee koraya ee wanaagsan aan ardaal oo qori dabootay oo idinka duminin aan ardaal oo qori dabal orday deegaankaas oo idinka duminin deegaanka dadka deegaanka waa inay noolaystaan waa inay iska ilaaliyaan isbaareysi inuu soo dhaxgalin iyo shabaab midna annaga isbaareysi shabaab wala dirreyna deegaanka ay aqbal weyn ka marabna isbaareysi iyo shabaab inay dhaxda galaan ka marabna iyo deegaanka la midka deegaanka ligisma shacabka waa uga deeyna shacabku hays dajiyan dawladoodii baa u timid wax mushkil ma jirto wax dhibaato ma jiraan qof shacab oo la dhibaateen karaan ma jiraan mal la dhibaateen doon balle waa la ilaalinaa sharaftiisa iyo sumcadiisa iyo maalkiisa intaba waa la ilaalinaa aad iyo aad u mahadsantiin salaam aleekum wa rahmatullahi wa barakatuh